laba qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka dhacay deegaanka Mareero oo 7 kilomitir dhanka bari uga toosan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Ayaa la wararkay helay sidaacadda Bulsa ayaa sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada ammaanka ee Puntland howlgal ay ku qaadeen milishiyad rereyga tahriibiyaasha ee Boosaaso ee ka tahriiba kuwaas oo soo mara laamiga inta badan oo gaadiidka marka asaaran dhaarkiisid Itoobiyaan iyo horumar aada u fara badan oo magaalada Boosaaso kusoo qulqulaya. Waxayna ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis iyo gaari nooca dagaalka ah. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka amniga magaalada ammaanka oo intaasi dheer. Marka dhinaca kale wararkan helayno gobolka Bari waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay shalay galinkii dambe joogteen ay ka geysteen lig ay ka tirsan ay lahaayeen ururka Al-Shabaab iyo Daesh oo ku yaala deegaanka amaba deegaanka hoostaga gobolka Bari. Duqeynta ayaa ilaa iyo hadda laga helin wax faahfaahina, balse sarkaal dhanka amniga oo ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta Bulger waxaa u sheegay in lagu dilay ilaa iyo 6 ruux oo milishiyaadka Shabaab iyo Daesh ka tirsan. Maraykanka oo inta badan ee fuliya duqeymaha noocan oo kale ah ilaa iyo haatan wax warakama uu soo saarin.